agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Hodon ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay MCH-ka degmada Hodon gaar ahaan waaxda Taleex. Agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ka badan 40 sano oo uu shaqeynayay MCH-kan muhiim ay tahay hadda in la dayactiro si loogu sameeyo baaxad weyn oo markaas uu ku qaadi karo dhammaan dadka qaba baahiyaha caafimaadka ee ka yimaada degmooyinka gobolka Banaadir. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah gudoomiyaha degmada Hodan taliyaha saldhigga mid ka mid ah odayaasha xaafadda maanta waxaa farxad weyn inoo ah inaan dhagax dhigayno xaruntii maaragtay MCH-ka ee ku diilay Taleex ee laanta waaxda Taleex ee runtii MCH-kan waxaa dhisay maamulka gobolka Banaadir iyo degmada Hodan oo iskaashteen ayaa dhisay waa laga gudbay waqtigii aan bari dadka aan ama hay'adaha aan bari jirno maaragtay aan wax weydiisan jirnay waxaa sharaf ah in maamulka isku tashatay oo laamiyadiisa u dhisaayo oo maaragtay meel walba horumar ka socdo maanta iyo maalin kaleba lagama yeelayo qof bajaajla ah ee maaragtay bajaaj ku shaqeeyo ama shaqo kaletana maaragtay ku hoos wato in meel walba maaragtay uu siiraho khilaaf ka abuuri karta oo tago oo yiraahdo maaragtay dowladdu wax boobeysa waa laga soo gudbay cid laga yeelayana ma laha xaruntan oo qurux badan oo dhisan ayaad arki doontaan laba bil ama bil iyo barka bacdi maamul gobolka Banaadir aan dhisaayo si wadajir ayaa gudoomiyaha noogu furi doonaa anagoo maaragtay awaamiirta maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheikh Yuusuf Xuseen Jimcaa Aale Madaale ka duuleyna ayaan isku tashi aan ku dhisnay maanta aan ku dhagax dhignay xaruntan MCH-ka oo loogu adeegayo intaasoo qof oo maaragtay degan degmadan runtii waxaa xusid mudan xaruntan inay iskaga imaadaan ilaa iyo lix degmo oo degmooyin gobolka Banaadir ka mid ah waxaa noogu taala qaybtii isiida oo ilmihii nafaqa darada ah maamul gobolka Banaadir ahaan xaruntan waxay noo tahay xarun aad u weyn oo maaragtay xarumaha oo adeegyada saxda ay ka socdaan ay ka mid tahay insha allahu tacaala waxaa noo ballanaa xaruntan oo dhisan oo qurux badan dadkina loogu adeegayo gudoomiyaha degmada Hodon Cali Faarax Nuur ayaa waxa uu sheegay in MCH-kan uu noqon doono mid bulshada loogu adeego waxaana uu meesha ka saaray warar been abuur ah oo uu sheegay in lagu tilmaamay in lagu boobayo dhismayaasha danta guud ee degmada Hodon annaga nama qusaydo qof finowada ah maalinba meel ka qayliya hadda niman ka mida dadka oo meelahan ka qayliyahay mid ka midu shala wuxuu joogay inta maanta halkaasuu ka qayliya maanta intuu ka qayliya mooto wada waa darawal mooto ah wuxuu rabaa inuu shacabka u rido fiidiyo mootadii cagaftii inta lagu habeynayay oo shaqada sidaan u dhagax dhigno noo sii diyaarinaysay kilib laga duubo imaada arka qarsoodi maa waaxdiina in la dhisaayo maxay ahayto MCH-kiina in la dhisaayo shacabkiina in loogu adeegayo waad arki kartaan waa la ogyahay ciddii bixiday MCH-yadii magaaladan lahayd iyo waaxyihii degmooyinka gobolka Banaadir ciddii bixiday way isiqaanaan dowladdii dowladdan ka horreeyday macnaha waxa ay bixiday waa la ogyahay dokumentiyada ku bixido waaxyihii lagu jarjartay waa la ogyahay in maanta inta laysa indha tiro cayad nin qof meel la fadhiisto u dhaho wuxuu sameeyey uu ka sheekeeyo waxaas wax oo shaqeeya maahan waxaa sidoo kale goobta ka hadlay mid ka mid a waxgaradka deegaanka anigoo ah odayaasha waaxda Taleex degmada Hodon waxaa maanta aan mahad iskale ilaahay waxaa maanta halkan aan isugu nimid maamulki MCH-ka Taleex oo la dhisay 70-meeyadii ee burbur ku dhacay ee biyo degeen noqday ee dhibaato badan la kulmay ayaa maamulku wuxuu leeyahay in aan guryo qurux badan oo kor u qaadan oo caafimaadka guryo loogu talagalay ah in aan maamulka gobolka iyo gudoomiyihii degmada ay maaragtay waaxda caafimaadka ay maaragtay noo dhisaan anagoo ku faraxsan raalina ka ah waxyaabii meelaha lagu duudayna waa dad maaragtay aan waxgarad ahayn ayaa burbleem iyo buuq joogto ee xaafadda ku hay MCH-ka degmada Hodon waxaan kula kulannay hooyooyin loo sameeyey adeegyadii caafimaadka ay u baahnaayeen qaar ku umulay goobta iyo kuwo kale oo caruurtooda loogu sameeyey barnaamijka nafaqa celinta iyo adeegyo kale falastiin muqtar ismaan aa layidhahaa degmada waxaa joogaa Hodon aa joogaa maasha allah maalinta cunugaa keenay tacbaanoo iga ahaay sakaraadoo i ahaay bay imaadeen daawooyinay ii siiyeen
وقت وقت عانا وسيان نضيش يسوي فيريان داوينك هوكو استعماله ويمانا يعنك سويا وفي عيني هاي عربوينك سالسينا شربوينك سالسينا عيني سالسينا ما شاء الله دارونا أي ما وح عليه قادة ماله نضيش عنو جاي يسوي عليه ما وح أي قادة أنا ماله ترى لو أذي عنو جاي عارف ما تسأله تحديرا وكو مشيمة ها ما يمكو وأنا قوم ملي وأنا عنو بنو أكين سيد أوكي هراق ولا شيء كده بنو أصلاً غلط أوكي ما ملك دجمدة إيوه قسمة عفمات كذول كي محقق أصلاً سوا حقق أصلاً أنت عفمات كأنه هذا لا لامس أبو كردي حور باه أنت دلسن مجال هذا مقدسه فوقيسيس فرحان هدي أدي وكيد دلال كمدة ويورو يوكي كندا أستراليا أما نيوزيلاند حوالي ده وول ريميت وحاي فريق الكتير دمان لعجها لو قدر بريمير ولا أيده كوجاريس إنكير شن دقيقة كفاءة سفر صدان ولعجها قدر إهر كاي إذا كان جعشها بريمير ولا